gabadhan waxay isla joogeen wiil inkastoo ay isku magaalada geeyeen hadana internetka ay iska barteen ayagoo ku jira marka waqti qaadashadooda ama sheekaysanayo ayaa wiilki wuxuu ku yiri taleefankaaga ii dib waxaan rabaa inaan ku tuso heeso playlist ah oo ku jira application ka music laga dhigaysto Spotify I give him my phone to go on Spotify kadibna okay tiri taleefankii ayuu dhiibtay sakama kadib taleefankii intuu saas u gadgadiyay ayuu u soo celshay wuxuuna yiri waan ka waayay balse taleefanka gabadha sababta uu uga qaatay ninkan ma aysan ahayn in sida uu sheegay uu sameyn doono laakiin waxa ugu hoos duugnayd wax kale oo gabadha markay dibka ogaatay ay la shoogtay adigana la yaabi doonto waliba isdhiid doonto ninkan muxuu waxa u sameeyay dalo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورمان صعب شرفت بدن سوء هذا مركة لك سوء هذا موقال كلي ولكن سعيب كان اسمانه سي جنكا سيدوك الفيسبوك بيجكا وسو برو مركة لك وحمك لكم مازن داي داوشد موقال كان اداوان يسو اي وقتي عادكم بحين يسو هادية جوكتو دلالك يوروب حوالا دا ترنس فير جالكسي وحاي فري كدكتي دمان لعقاها لو ديرو بريمير وولد iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood hadaba ka faa'iideeyso fursadan oo ugu dir lacagaha premier wallet ehelkaaga iyo dadka jeceshahay shaqooyinka ku aadan dadka inta internetka iska bartaan hadana kadib midcode la waxyeelayo xaq dhaqaale ahaan ama xaqsi kaleba in badan ayaan ka soo hadlay balse tan xogaa yar waxaad moodaa inay ka qosol badan tahay si uu uga duwan tahay yaani san ay la yaab kula noqonayso shaqadan horta waxay dhacday sanadkan aad aan ku jirno weliba horantii bishii 9aad ee la soo dhaafay waxaan ka dhacday wadanka Mareykanka waxaan u dhaxaysaa wiilkan iyo gabadhan oo labadoodaba ah markaasii Mareykanka madow gabadhan magaceedu waxa la yiraahdaa at least sida internetka aan ku arkay Nexus gabadhan meesha ay wada deganayeen ayay mar si kore oo kala meelahaas ay is arkeen wiil kadibna internetka ee website kan dating ka ah ee la yiraahdo Tinder ayay ayadoo isigi jirto wax ma aragtay da ismaaj gareen ama isqabsadeen isla wiilkan oo hadda goor hore ay isku arkeen oo yaani ayada ahaan markaasii soo jiitay isagana sidoo kale dii kulli meesha ay waxay ka noqdeen laba qof oo isfahmay ama ka sheekaysta tiya waxay dhashay markaa inay isku yimaadaan oo ay waqti wada qaataan waxay doontaa marka meesha markaasii la joogo waa gabadha gurgeeda marka ninka waxay ka dhigan tahay waa la casuumay oo gabadha ayaa casuuntay habeenkii kadib subaxii ayaa waxay noqotay markaa ayagoo sheekaysanayo waa tii hor dhacan ku soo qaadanay ninkan uu yiraahdo taleefankaaga ma i dhiibi kartaa yaani music aan oo sii shidaaya welibana waxaa jiro playlist oo ma aragtay aniga favorite-kayga ah oo aan inooga daari doono application-ka heesaha laga dhigaysto ama music ee Spotify okay taleefankii uu dhiibtay sakama kadib ama waqti yar kadib taleefankii uu gadgadiyay uuna u soo celshay oo wuxuu yiri ma heli karo meesha sheekada ay ka bilaabanayso markaa waa meeshani waqti yar kadib ninkan taleefanka dantu ka lahaa inuu ka dhameystay ilaa uu eegtay wuxuu yiri waan baxayaa okay waa saaki doonaa sidii ayay noqotay markaa inay ku kala tagaan okay gabadhii kadib waxay ku jeesatay computer-keeda oo hoosheeda iska wadatay marka saacad ama laba kadib ayadoo ay waqti ka soo wareegtay oo gabadhan wali ay ku mashquulsan tahay computer-keeda iyo hawsheeda ayay hal mar waxa ay indhaheeda qabteen meeshii ay kabaheeda dhiganeysay inuu maqan yahay hal joog joogaas oo markaa qaali ah kabahan waxa la yiraahdaa margin tabi waana kaba qaali ah qiimahooda waa ku dhawaad adiga 990 ilaa iyo $1,000 waa halkii joog gabadhan kabaha waxa u soo iibshay markaa aabaheeda isagoo uga dhigay hadiyad maalin dhalashadeeda ay tahay hadaba gabadhii way naxday oo waxay noqotay in kabihii ay raadiso meel walba ay ka raadisay armaajadeeda sariirta hoosteeda meel walba banaanka gabadhii kabihii markii ay weyday ayaa waxa ku soo dhacay markaa bal inay weydiiso ninkan kadibna waxay gashay application-kii iska lahaayeen oo waxay rabtay inay tiraahdo hey kabahaygii ma aragtay waan la ahay markii application-kii gashay ninkan wuu aan match grab macnaha uu ka baxay sida darteedana ma heli karto yaani sida blog oo kale oo kulli application-kaas ah waan u maleynaya haddana waxay xusuustay in qaybta chat-ka ay ma aragtay telefoon number-kiisa uu soo qoray oo telefoon number-kiisa ay markaasii maalmihii la soo dhaafay mar wacday kadibna telefoonkiisii wac markay istireeba waxa ay aragtay in aysan hayninba oo macnaha xilligi uu lahaa Spotify ayaa waxaan ka tusayaa playlist-ba ulajadadiisu waxay ahayd markaa in telefoon number-kiisa uu ka tirtiro contact-igeeda ama call history-ga oo intii ay isweeceen dhan ay meesha ka heli kariin so when you were on Spotify you were actually deleting your phone number from my phone hadda ay hadana sheekada marka la sii xiisa badnaanaysa gabadhii marka ay weyday wax kale ay qabato ayadoo isku qaadatay macnaha in laga raayo ninkan uu gaaday ay waxay istiri kulli sidaan uu kugu sameeyay ceebayso adiga kulli dadka u sheeg ama uga dig
تيك توك أي صفر يستي سبور كيسنا أي صار دكتي مجيء سؤال يرادو جوشوا أي إن مركز السوق هذا تيوشك وحترني كم واتو وحو كجرا تندركا إسكيلارشة هدي أذن ربين إن جرجا جو حلقة حد معناها أنا جايو سيدا سوكو سمي كمان وعسنو عسايو يخاطي تلفون كي جنا سيدا سوكو سمي أذك شك ذي يوردن أي دت كي وشك تي تيك توك جي مقال كمرك وصاق لنا مقال كي وحو النقضي بلاونب معناه قبل أنه أول حتى أنا هي سنين وحكم فالوريس وحي نغطي مقالكي إنك بدن مليون جير إن لده وضي كدبنا دادكي أيغو تحراعي مركار نكان مجعيسي سور كيسا أيي وحي نغطي إننكي لراجو وحالة صوهلي إنستغرام كيسا إنستغرام كيسا مركالة صوهلي نادكي وحيكو بلابين مركار مسيجو إيو إني أعجي جوغليان إني عايان إني إنكاران ويرهدان واحد انتايا تايقوف دمر آد مارك تدايسو كان سنيسين معاك بياد واحد ديوكوغي يعني كان عليسك يعدادسك دادكوغ إمانا هايو مركو غين كريواي وحو سمي إنستغرام كيسا دان حتا سيدو كالينو برايفت كاليغو دادك إيسان وحو ديري كريم با كدبنا قبدي أيو لصو حريري ووحو يري إن فيديو جاس فلا نيجادك أنا جت كبه حاجة ما أركن وإحنا كام حدن فيديو جاس يدجي أما ماشة كسر أيضا وحيت المكا فيديو جم مدجينايو إلا إيه كبه حاجة هذا سيسو أما دي سو علشو هذا قبدي مركا وكأود بدن تهاي سدي هراء هاي سبتوا وحي إنترنت كهالشيء عاونات oo dadka xaqooda ugu imaaneeso ninkan sida baaritaankii hawlihii loogu waday waxa la soo xilay oo la soo ogaaday saaxiibadiisa macnaheena jirto gabar ay saaxiibay yihiin marka ogaashihii gabadha saaxiibadiisa la soo ogaaday loogu ma simine haddana waxa la soo xilay ayadii Instagram-keeda ninkan kabaha uu ka xaday gabadhan suuq intuu geeymoona iibinin laakiin wuxuu sameeyay gabadhii saaxiibadiisa ahayd ayuu hadiyad uga dhigay kadibna gabadhii saaxiibadiisa ahayd ee kabihii la soo xaday loo hadiyadeeyay ilaan ayada mayna ogeyn miskiinta taleefankeeda ay soo qaadatay sawir iska soo qaaday Instagram-ka ay soo dhigtay xanuun badan ayay waa kana sawirka kadibna isla sawirkii hadan markale internetka la soo galshay markale ayay ninkii la hadashay oo wixii tiri waa kuwana kabahayga gabadhan waa saaxiibadaada adig ayaa hadiyad uga dhigay ee kabahayga ii keen hadii kale aanay ka mid abaarayo kule meeshan mama kugu soo dhacays mamadaasna waa la iska garanayaa kadibna ninkii wuxuu yiri okay waad ihaysaa kabahaaga aniga haday waan ku keenin doonaa laakiin kule wixii aad igu sameysay waa igu sameysay ana waxaan sameeyay waa sameeyay hadda xaalka aan dejino kabahaaga aan ku keenayaa fiidiyogan iga saar hey tiri dimala meel ayay ku balameen kabihi ayuu maartay markaasii ninka uu keenay isagoo waliba baaskiil wato boorso dhabarka ugu jirto ku soo qaaday tan ugu daran waxa way hadana sidaad arkaysaan muqaalkan ayay ka duubtay waxaan ku dul qortay macnaha lacaladii wax kala sameeyay siirada si aan cadeen uga reebto cadeentii hadana siyaasay tahay wali banaanka soo dhigtay hadana markale ay TikTok ama social media ku soo celisay waxaan sheegtay inay guuleysatay oo ay kabaheeda soo ceshatay balse tan ugu daran waxay tahay ninkan halahaasi oo dhan waxa uu soo sameeyay oo ahayd in muqaalkii laga saaro gabadhan muqaalkii ma saartay maya wali sidii ugu bingareysay ay TikTok eeda hadii aad tagto de wuxuu u yahay muqaalkeedii ugu views ka badnaa kulli ka dhaqan ahaan dadkani waxay sameeyeen in sheekadooda meesha ay ka bilaabatay anaga nama qusaysay laakiin waxa internetka markay soo galaan sida ay noqon karaan iyo fafka yeelan karaan iyo natiijo ahaan sida ay ku soo dhamaan karaan ayaan maareeyay tan ka qaadan karna sabtu a gabadhani sheekadeeda inta aysan internetka keenin ayada iyo waxay ku akeyd wiilka iyo kale dadkii ka agdhowa marka ay sheekada uga sheekaysay laakiin markaan dambe waxa soo galay malaayiin dad ah oo ay noqotay in gabadhii la raajo la soo helo ninkii la soo helo gabadhii saaxiibadiisa la soo helo kabihi la soo helo in yaani waxaas iyo dhan marka waxa waayo xilli ay mudan tahay in la isilaaliyo sababtoo ah internet faa'iidiisa ma aheyn dhinacis kale na qasaariis ayuu ka wataa dhammaantiin waa maasintiin inta muuqaalkaana daawateen insha Allah inta muuqaalkaana kulmi doono waxa idinkaga tagaya nabadaada.